kusoo dhawaada warka fiidnimo aalan sida media fadlan hadaan ugu cusubtahay subscribe saarkoon beelka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa fiidnimo sabdi soo galayso qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah musharaxiinta oo ka jawaabay dilkii uu ku baaqay cumar finish sheegayna cidda qaadaysa mas-uuliyadda isla markaasina madaxweyne farmaajo si weyn ugu eedeeyey golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha ayaa si kulul u cambaareeyay hadalkii shalay ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho kaasi oo ugu baaqay in la dilo mucaaradka maalmihii u dambeeyey ku shirsanaa magaalada muqdisho golaha ay ku midoobeen mucaaradka ayaa qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay in hadalka cumar finish ay u arkaan mid colaad hurin ahi isla markaasina ay u arkaan mid uu kula socdo madaxweyne farmaajo amaba uu soo riixayo asiga waxay sheegeen in uu farmaajo qaadayo mas-uuliyadda ka dhalata falka colaad hurinta ay xukuumaddiisa ku howlan tahay sida ay ku xuseen qoraal ay maanta si wadajir ahi u soo saareen midowga musharaxiinta madaxtinimada qaranka warqadda waxaa ku qornay golahu wuxuu dhab u qaadanayaa in hanjabaadda guddoomiyaha gobolka ay tahay farrin ka timid madaxweyne farmaajo toosna uga socoto xubnaha midowga musharaxiinta ayaa lagu yidhi qoraalka waxaa kale oo lagu yidhi golahu wuxuu ugu baaqayaa hoggaanka dowladda federaalka ahi in ay ka waantoobaan colaad hurinta iyo ficilada abuuraya nacaybka taa beddelkeedana ay ka shaqeeyaan sidii ay dalka ugu qabsoomi lahayd doorasho wadar ogol ahi isla markaasina xalaal ahi sidoo kale waxaa qoraalka golaha mucaaradka lagu sheegay inay u caddaatay in hoggaanka dowladda uu adeegsanayo tubihii xagjirka ee al-shabaab ee ay ku xalaalaysanayeen dhiigga shacabka iyagoo adeegsanaya fikir diini ahi cumar finish ayaa shalay ku hanjabay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan musharaxiinta mucaaradka hadday isku dayaan inay xasilooni darro amni abuuraan isagoona ku baaqay in la dilo mucaaradka wuxuuna dilkooda qiil uga dhigay aayad qur'aan ahi oo ku jirta suuratul axzaab si kastaba ha ahaatee mucaaradka ayaa si wada jir ahay qoraal u soo saaray isla markaasina dusha ka saaray madaxweyne farmaajo hadalladii ka soo yeeray cumar finish isla markaasina sheegay wax kastaahi oo amni darra oo ka dhaca gudaha magaalada muqdisho inuu mas-uuliyaddiisa qaadayo madaxweyne farmaajo dhinaca kale muxuu yahay dalabka musharaxiinta mucaaradka ee ku aadan gobolka gedo musharaxiinta mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha ee doorashada soo socota oo maalmihii u dambeeyey ku shirayay magaalada muqdisho ayaa baaq deg deg ah ka soo saaray xaaladda gobolka gedo oo muddooyinkii dambe ay ku muransanaayeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedka jubbaland musharaxiinta ayaa warmurtiyeedka ay soo saareen ku dalbanayay in dowladda federaalka ay la laabato maamulka sharci darrada ahi ee ay geysay gobolka gedo sida ay hadalka u dhigeen warmurtiyeedkaasi ayaa musharaxiinta ku fareen dowladda inay si deg deg ahay ugala baxdo gobolkaasi ciidamadeeda ay geysay xilli ay weli taagan tahay xiisad xooggan oo ka dhex aloosan maamulka jubbaland iyo madaxda sare ee dalka waxaa kale oo ay soo jeediyeen in maamulka gobolkaasi loo daba fadhiisto maamulka jubbaland isla markaasina dib loogu wareejiyo waxay arrintaasi ku macneeyeen mid sare u qaadaysa in deegaanada gobolka gedo ay ka qabsoomto doorashooyinka maadaama uu gacan ku haynteeda la wareegay maamulka jubbaland waa in dowladda federaalka ay si deg deg ahay ugala soo laabataa maamulka sharci darrada iyo ciidamada ay geysay gobolka gedo si loo ilaaliyo midnimada jubbaland maamulka dib ula wareego deegaanka si ay ugu fududaato qabsoomidda doorashada ayaa lagu yidhi qoraalka musharaxiinta ka soo baxay arrintan ayaa imaanaysa iyadoo aan weli xal kama dambays ahi laga gaarin xiisadda labada dhinac ee gobolka gedo iyadoo la rumaysan yahay in shirkii muqdisho ee doorashooyinka looga hadlay arrintaasi oo ugu dambayntii ku soo dhammaaday natiijo la'aan dhinaca kale abiy axmed oo qaabilay madaxda itoobiya u tagtay xalinta dagaalkaasi ra-iisul wasaaraha itoobiya abiy axmed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynihii hore ee liberiya alan johnson madaxweynihii hore ee mozambik jisano iyo madaxweynihii hore ee south africa motolanti ergega gaarka ah ee xalinta deegaanka dagaalka ka socday itoobiya ramafosa madaxweynaha south africa ahna guddoomiyaha midowga afrika abiy axmed wuxuu mahadnaq ballaaran u jeediyey guddoomiyaha midowga afrika madaxweynaha ramafosa walaaci isfahamkii ugu weynaa ee la wadaagay dadaalada itoobiya ee loogu jiro isla xisaabtanka iyo in sharciga la horkeeno TPLF sida laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ku bogaadiyey ergooyinka gaarka ahi ee booqashada ay ku imaadeen itoobiya iyagoo ka walwalsan dhibaatada dagaalada ka soo gaaray dadka rayidka ahi ee halkaasi lagu dul dagaalamayo ra-iisul wasaaraha itoobiya abiy axmed ayaa sheegay in itoobiya ay ka mahad celinayso tallaabadani isla markaasina ay muujinayso dadaalka adag oo ay wadaan madaxda afrika
si kastaba ha ahaatee madaxda Afrika ayaa ugu baaqaya Abiy Ahmed inuu xal ka gaaro arrintaasi isla markaana shacabka halkaasii laga barakicin. Xog xasaasiya safiirada beesha caalamka oo ka dalbaday farmaajo in uu jawaab ka bixiyo hanjabaadii Cumar Finish isla markaasina sida weyn loola yaabay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa hadal lama filaan ay ka soo yeeray isagoo u jawaabaya musharaxiinta xilka madaxweynaha ee shalay Muqdisho ka soo saaray warmurtiyeed ku saabsan doorashada dalka isla markaasina qaarkood aad u kululay. Cumar Finish ayaa ku doodayay in xukuumadda Soomaaliya ay tanaasul sameysay si doorashada u dhacdo xaqna u leedahay sida uu yiri inay magacaawdo guddiyada doorashada sida xukuumadihii hore wuxuuna soo deliishaday aayad Qur'aan ah oo ka hadlaysa munaafiqiinta oo Alle amrayo in la dili doono. Hadalka ka soo yeeray Cumar Finish ayaa waxa uu ka caraysiyay diblomaasiyiinta daneeya arrimaha Soomaaliya waxaana ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ay calan sida media u sheegeen in madaxweyne Farmaajo ay ka dalbadeen jawaab sax ah. Hadalka hanjabaadda iyo dilka ka soo yeeray Cumar Finish ilo wareedyada ayaa intaas ku daraya in madaxweyne Farmaajo iska fogeeyay hadallada ka soo yeeray Cumar Finish wuxuuna ballan qaaday in uu raaligelin ka bixin doono gudoomiyaha gobolka hanjabaaddii ka soo yeertay. Si kastaba ha ahaatee hadalladii ka soo yeeray Cumar Finish ayaa mucaaradka aad ugu caraysiyay isla markaasina qaarkood ayaa baraha bulshada ugu jawaabay. Si kastaba ha ahaatee Cumar Finish oo ka dab qaadanaya Farmaajo Fahad Yaasiin Rooble iyo Mahdi Guule dhinaca kale musharax Jibriil Ibrahim oo si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah musharaxiinta ugu tunka weyn doorashada 2022 ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho. Jibriil Ibrahim Abdulle ayaa waxaa soo dhaweyntiisa ka qayb galay siyaasiyiin dhalinyaro bulshada rayidka ah iyo haweenka magaalada Muqdisho. Soo dhaweynta oo ahayd mid heer sare ah loo soo agaasimay ayaa shacabka gobolka Banaadir ay safnaayeen afafka hore ee wadada garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Musharax Jibriil oo saxaafadda kula hadlay Hotel Royal Palace ayaa sheegay in uu maalmaha soo socda si rasmi ah ugu dhawaaqi doono inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Jibriil Abdulle ayaa ku nuuxnuuxsaday in loo tuuro shacabka Soomaaliyeed isagoona dowladda iyo mucaaradkaba ka codsaday in la yareeyo hadallada xanafta leh ee keeni kara in colaad sokeeya dib loogu noqdo. Wuxuu ballan qaaday inuu awoodda dowladnimo ku soo celin doono shacabka haddii uu ku guuleysto xilka madaxweyne uuna dalka gaarsiin doono inay ka dhacdo doorasho qofiicood ahay. Jibriil Abdulle oo ka mid ahay musharaxiinta dhalinyarada ahi ee isku soo taagay xilka sare ee madaxweynaha ayaa aqoon durugsan u leh dib u heshiisiinta iyo dowlad wanaagga wuxuuna la soo shaqeeyay dhammaan dowladihii ku meel gaarka ahaa tan iyo sannadii 2004. Jibriil oo madax ka soo noqday hay-adda RCD ayaa lagu xusuustaa dib u heshiisiintii uu ka sameeyay gobollada dalka intii ay jirtay burburkii dowladnimada waana aasaasihii ururada bulshada ee ka jira dalka. Dhinaca kale hanti dhowraha qaranka oo sheegay inay bilaabayaan baaris la xiriirta musuqmaasuqa. Hanti dhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Afgooya ayaa sheegay in xafiiska hanti dhowrka uu ballaarinayo howlaha lagu baarayo xafiisyada dowladda iyo dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay in xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay qaadayaan shaqaalaha oo tababarayo baaris maaliyadeed oo la xiriirta dhinaca musuqmaasuqa. Waxa uu sheegay inay waajib tahay in sanad walba la helo natiijo baariseed lagu kalsoonaan karo oo lagu xisaabiyo nidaamka maaliyadda qaranka. Ugu dambeyntii hanti dhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Afgooya ayaa sheegay in uu xoojinayo kor u qaadidda isla xisaabtanka dhanka maaliyadda dalka si loo gaaro nidaam maamul oo dowlad wanaag ku dhisan. Hadalkan ayaa hanti dhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Afgooya waxa uu ka sheegay shir sanadeedkii hanti dhowrka qaranka iyo kan dowlad goboleedyada oo magaalada Muqdisho ka furmay.